الله أكبر الله أكبر جوجنا مقالة وبحوت وأوجد دينا مريها دين تاندر ومقالة وبحوت يرد ماشاء لقى قال جيس كذا وقوي بسم الله الرحمن الرحيم مركب كوباد وحام هاد اسكال اللي هي نونتي ونسيي فرصة دان هي شرفت قيمها بدن ونوقف إذا سنين وقول سنين قواريستا دل كاين يا دل كاين دل كاين يا دل كاين كسو دو شيء الإلهي بقى مهدس اسكال يوسف ناتي أنا فرين يربان هل كان كدير يا ما أنت وحان جوجنا مقالة وبحوت وأوجد دينا مريها دين تاندر ومقالة وبحوت يرد ماشا لقى قال جيس كذا وقوي ترى حارك دون الدفاع إذا عن كسرني أو ترجع يقال لو هذا كنت من يسد إيه إلا هاد أنت كده حيس أي غضاين عن كسرني كي كوبات كي لبات كي سد حد عن كسرني وارك دون تان إندي هنا تقارك دون تان واحد رواية ده الله سكسر دوبا أي واحد لقاش يكيا ما مركو سلام وحنا نوم مدلا dalka inta dhimanay inaan ka qabanno intaan hadda qabanno waa qabanno ilaahay uu guulee inta kalena ilaahay baan ugu guulee doona insha allah habaduna way socotaa waxaan leeyahay laga soo qayb galo yaan guriyaha la joogin waxa jirta mooyo qoran in leeyahay jiro marka dagaalka la aado en mooyo ninka qora jira mooyo qoro waxaan ku leeyahay iska joog gurigaada barinaha noo imaanin en mooyo qoro waligaa la arki jiray dagaal aad dhacay maanta nimana dhintaa leeyahay konton nimaa dhimataa leeyahay labaatan nimaa dhimataa leeyahay mooyo qora ninki saaki guriga kula noolayana dagaal ku jiro marka waxaan leeyahay inta naga harta waa mooyo qore mooyo qore garabkaada allah galo kuma baahna inta aan mooyo qore ahayn insha allah waxaan ku sugi doonaa ceelbuur iyo waxaan ku sugi doonaa allah badanoo yaqaan baa arki doona waxaan idiin sheegayaa fariintaan idiin dirayaa waxay tahay dadkii deegaankan u dhashay meesha aan ka imaana waa deegaan dad talaha jooga oo nala jaara dadkaas xoog ayna lahayn adinku leedihiin ma jiryo mida adinku leedihiin ayagu lahayn ma jirto waxaa la idinka rabaa si ay u xureystaan dalkooda inaad u xureysaan maanta iyaga aan soo marnay ayaguna beri inay sidaas oo kale dadka idinka xagga ay idin dhex maraan laydinka rabaa fariintan u diraya waxaa ugu xoog badan beesha karan la hadda aan ku jirno deegaanka ay ayagu leeyihiin farintan u diraya waxaa ka mid ah midka xamar joogo midka dibadda jiro midka imey jiro iyo etoobiya deegaanka iyo dalka aan leenahay waa kanaha waxaana jooga dad aan meel ay ka yimidan aan la aqaanin oo caddaan iyo madow isugu jiro oo adnabi waxaa laga rabaa inay halkan ay isugu imaadaan naf aynan ayagu lahayn anagu leenahay ma jirto xabadda waa wadnaa oo ilaahay inuu nagu guuleeyay berrina waxaa loo baahan yahay inaan ka safaysanno sida dalka gobol uu yahay inaan ku naaloonno inaan dalkiinna ninaan u dhaalanno ku naaloodo adunkuna ajada ku carartiinna wax ka soo baxaya ma leh waa hayaatu kalabnimo waa doqonnimo waa daciifnimo waa in wax jira inaadan ahayn fariintan idin dirayo waa ku adkaynayaa waxaan noo madal ceelbuur webxo aan maanta hayno ceelbuur ilaa cagacadde cows weyne aan noo madala berri dadka suudad kaleho beriga inta nagu fiirsada dagaalka berri isa soo sharaxi doonow waxaan idin leeyahay hadda kuleelkan inaad wax kaga dhimiso waayo oo dagaalkan wax ka gasho ninkan dagaalkan wax ka gelinne berriyo isu soo lugo-in إن شاء الله. سومالي أنا أنت دمت. أنا الله. أنت دمت. أنت دمت. الله هو نحر يستوى شهيد. أنت النول أوه نجاهرتنا. وأضل كدت كان وحكنا غدا إن شاء الله. والسلام عليكم وين سلامه.